Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah pada markali muqalka lewani go sam muqtar halkan xuksub bi ashara teknolojia. Fadlan intayn muqalka ugu dugalin. Waad hadii aad ku xusubti channelkan subscribe saaro. In muqalka ma tahqaanayna sidii aad ku isticmaal kartid wax la yiraahdo control panel ama in edge panel. Magacay loo yahay mis control center. Yaani wax loo isticmaala shashadeeda sad u jeetan hadda qaybta tasawirixo dali ama qaybtan ibirka dan riixo qaybtan waxyaabaan uu isoo saaray ayaa lahaa waana hol fudays waxyaabo badan ayay ku qabsan kartaa sida inaadan absida sas u raadinin oo keliya shashadaada qaybta kale asaas soo jiitid muuqaalkeena marka waxaan ku qaadanaynaa sidii aad kusoo furi kartid iyo qaabka aad u isticmaali kartid iyo optionada aad rabti inaad u isticmaashid adigii ku khusaysa marka waxaa soo galaysaa setting kadibna waxaad raadinaysaa setting markaas oo gashid waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qorantahay display meeshaan ay ku qorantahay display ayaad ku dhufanaysaa kadib hoos ayaa soo wadaysaa ilaa aad uga imaanaysid edge panelkan meesha ay ku qorantahay edge panel ee aan riixa hadda adiga waxaa laga yaabaa inay kaa xiran tahay oo sidaas ay ku tahay barka furo kadibna kusii dhufo gudaha marka waxaa rabtaa inaad kusoo darsatid rabtid inaad kusoo darsatid waxaa taabanaysaa apps banal appsyada taabo yacni ana hadda waxa u adeegsadaa appsyo adi waxa u adeegsan kartaa lambarada ku jira taleefankaaga sida yacni people meesha ay ku qoran tahay waana kusoo darsan karaa kuligood oo waa wada isticmaali karaa adi iyo qaybtan kale oo task iyo qaybo badan kale oo uu leeyahay marka aniga keliya waxaan isticmaalaa appsyo marka dib aan usoo laabto qaybtaas qaybta ku labaad waa optionada kusoo darsan lahayd inuu ku siiyo yacni marka meesha aa ugusoo dar lahayd hadda positionka ayaa taabanaynaa yacni bidix iyo midig meesha aa ugusoo daraysid inuu kaga soo baxo edge panelka aniga qaybta bidix midig ayuu ii saaran yahay anaga laakiin qaybta bidix iyo midig midka rabtid waa saaran kartaa halkani waxaa waaye kalarka styliska aad rabtid inuu madow noqdo blug noqdo yacni kalar badan u sameysay marka aan transparent cadaankana ka dhigtay meeshaan iyadana waxaa waaye marka uu lasoo saarayo appska marka uu kusoo baxayo transparent ahaan inuu kuusoo baxo yacni shaashada markaa xilliga ay kusugantahay waxyaaba ay kusugantahay uu kuusoo saaro aniga transparent ee ka dhigay meeshaas ayaa high ka dhigay si uu transparent meel walbo aan joogo oo iga qarani qaybtana waxaa ka dhigaysaa yacni inuu marka midigtaada midig aad soo saaraysay ama bidix aad soo saaraysid yacni inuu yaraado ama uu weynaado hadda saa hadaa dhaho mid weyn ayuu noqonayaa dhexda ugu soo baxo aka dhexdada ugu soo baxo aka mid weynka ayuu noqday haddaan yareyno waa ka meeshaas waa iska yareynaya marka hadee marka muuqaalkeena dulucdiisa halaas ahayd fadla muuqaalkan dadka shelagsaar nagna soo biir halkan wax kusoo gudbiya cashara teknolojiya weli hadaada muuqaalkan laagsaarin waa ii muhiim u laagtaada mar walba si ay u noqoto dhiirgelin aan wax ugu soo gelin karo mahadsanid.